iyadoo weli uu socdo tallaalka xanuunka corona virus. Meelo badan oo ka mid ah dalkana laga daahfuray ayaa maanta waxaa si rasmi ah looga daahfuray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Tallaalkan laga daahfuray degmada Xudur ayaa waxaa qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka degmada, iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah ee degmada Xudur. Qaar ka mid ah dadka qaatay tallaalka xanuunkan ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan tallaalka. Reer Xudur haddii etin tuuliyaalka dadka rooga walaa dhambalidka kooytan oo tallaalkaas qaatan. Anoo eliyay buulda ee qaadaday tallaalka sidintay la qaadaday dadka waayeelka ah kulli inta kooya anoo tallaalka qaadan. Tallaalkii corona virus waay yafadhigayna ninkiseeni eedan faraxsagna qaadani. Howlwadeennada caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay inay muhiim tahay qaadashada tallaalkan. Bulshada reer Xudur walbaanka baaqana in tallaalkaas iyo qaadaan kolna waliba jira xeerar ama qaabab lan qaadaa jiraan dad oo way wacyigelin jiraan oo tallaalka marka lan talagalay tallaalkan marka wal oo saameyn leh oo ilaa hadda marka caalamka ama dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay ma leh dadka oo neefta qaba, dadka xanuunay oo dhiigkarka sokorto, walaalanka saa uu kansarka, dadka oo neefta qaba, dadka xanuunay oo dhiigkarka sokorto, walaalanka saa uu kansarka, xanuun dhallankii qaba may in sheegana in tallaalka bilaawday, in tallaalka inaa ku weydiisidu koraan meel isbitaalka weyn ee Xudur gobolkan qaybani ilaa 300 dhowr doos ilaa 300 inay ka caalawi Xudur yah ka caadi degmooyinka kale sida maartay Eelbard iyo Tiyaglow ii sheeg Eelbard iyo Wejid iyo maartay Rabdhuur ilaa zoonahan geed maalmo weygin hadareer hadii la eryo diir sidoon. Maamulka degmada Xudur kan gobolka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bulshada kula dardaarmay inay qaataan tallaalkan xanuunka corona. Inaa reer Xudur wayba in sheegana in iyo tallaalka qaadan dadka khusay dad baan khusay dadkan khusay sida maamulada shaqaalaha caafimaadka meel ka sirugin sida macallimiinta oo dugsiyada dhanka war arday taato iyo masaxayna iskoolaadka iyo meelo la ku galaw jagboontiyaalka oo maana magaalada la ku galaw waxyaalahaas oo dhan way la fadeen in maana arintaas ka baraarugan. Wulinani bilaawi walba burbaleen ama la wal xanuun ama la wal infektiya uu sareeyo ama la raayo qofka shakhsi aan iska reebo ama la khaasan dadka cudurrada la nool dadka sokorta qaba dadka dhiigkarka qaba dadka cudurrada la nool inii qaadaano tallaalkan ku faa'iideysadaan naftaano iska bilaawni walaawna iska bilaawni way waa in naftaano badbaadino oo mutana dhiirigelin ka helo marka hadii wal dhibla ayeen wal effect la eeyin wal dhibaato sheena u eeyin uu maskaba laufan lan no naf jeel ma leh marka bulshada may la fadaa in ka baraarugdo wacyigelinta dadka may la raayay wal aan fahmaan wacyigeliyaan wal in ku faylaha tan dadka wala fahmaaw may la raayay ka wacyigeliyaan sagal siman warbaahinta city Jowhar.